madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu kulan 4 iyo 10 sharafeed u sameeyay culimada diinta Islaamka ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka kala yimi gobolada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland kulankan oo sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan ka qabsooma qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ujeedadiisu tahay isku xidhnaanta culimada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo halkaan la isku wadaarsado hadallo iyo talooyin ku tacalluqa horumarka guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xubno ku hadlay magaca culimada Soomaaliland oo kulankan ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda kulamada noocan ay ugu fadhiyaan horumarka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ilaaha subxaanahu wa ta'aala aan ku mahadinayna dalal fara badan oo caalamka ah qaabkan oo kala ma helaan dadkoodii iyo hoggaankoodii iyo ciidankoodii iyo culimadoodii ay midaysan yihiin waa wax ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo waa wax ummad nasiib leh oo keliya ay heli karta weeyaan waxaan runtii aan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaynu dowlad iyo shicib mid nahay taas bay aakhiradeennana u fiican adduunyadeenna iyo horumarka dalkeennana taasaa u fiican daniyan waxaan u mahadnaqayaa waan u mahadnaqaynaa dhammaanteen madaxweyneheenna madaxweynaha dalka markaa waxaan idinku dardaarayaa qof walba ammaanadiisa inuu ka soo baxo uu ku dadaalo culummaduna si gaara ay noqdaan culumo u naseexaynaysa dalka iyo dadka iyo madaxda oo waxa weeye runtii u ducaynaysa oo toosinaysa oo wanaagga ka talinaysa kulamada noocan oo kale markay dhacaan runtii arrin taariikhiya oo dalka iyo dadkaba saameyn ku yeelata insha allahu tacaala inay ka soo baxdo ayaan aad iyo aada u jeclaan lahaa ilaahay tabaaraka watacaala nicmo ballaadhan oo diin leh oo degganaansho leh oo amni leh oo raxmaad leh ayaa alle ina siiyey ilaahay noo sii adkeeyo marka culimo ahaan inaynu dadka wanaagga farro xumahana ka nahyino wixii dadka midaynayana aynu ka shaqayno ay nagu waajiba inaynu gacmaha isqabsanno qaran ahaan culimo ahaan madax ahaan ayaa waajib inagu ah innagoo fulinayna watacaawanuu calal biri wataqwa walaa tacaawanuu calal ithmi waalcudwaan waxaan xoojinayaa xidhiirka culummada iyo xukuumaddu inuu intaa kasii xooganaado oo aada iyo aada u quweysto waan aad baan u soo dhoweynayaa waa mid aada u muhiima weeyey xilliga doorashooyinka had iyo jeer xoogaa dhaqan xumaa ayaa la socota oo dhallinyarada iyo da'yarta ka dhacda waxaan aada u jecel lahay in waxyaalaha la kaantarooro oo la joojiyo oo sida wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan ee suuban uu u dhaco marka waxaa muhiima marka kulanka caynkan oo kale uu dhaco runtii in faa'iido fara badan ay ka soo baxdo runtiina way ka soo bixi doontaa inaynu wada tashanno inaanu markaa xaqa maaragtay aanu idiin sheegno inu sida wanaagga aanu idiin sheegno taladana aadna weydiisaan annaguna insha allahu tacaala aanu idinla shaqayno oo wixii khayra iyo wixii wanaaga aynu idinla qabanno ilaahayna subxaana watacala aynu ka baryaynaa ramadaan baynu joognaa maalin khayr qabalna joognaa aynu halkan ku wada furnay ilaahay subxaana watacaala balaayooyinka iyo cudurrada ilaahayna dhaafiyo sheekh khaliil cabdilaahi axmed wasiirka diinta ee awqaafta ee jamhuuriyadda soomaaliland ayaa ka warramay muhiimadda uu kulankan u leeyahay horumarka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland islamarkaana xukuumadda talada haysa ee hogaamiya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biix cabdi ay ka go'an tahay horumarinta diinta islaamka iyo weliba dhegaysiga iyo wax ku qaadashada talooyinka culimada diintu ay u soo jeediyaan dalkan jamhuuriyadda soomaaliland madaxda hogaaminaysa madaxweynaha qaranka soomaaliland isagoo iyo wakiisha kelmadda gabagabada waxaa runtii magaciisa iyo magaca xukuumadda aan idinka mahadnaqaynaa sidan sharafta leh ee karaamada leh eed u soo ajibteen baaqa iyo casuumadda madaxweynaha ee caadeenoo ahayd waxaa runtii aan dareemayey qalbiga culummada inay qalbi nadiifa u yahay madaxweyne oo runtii naseexo leh oo xaqiiq ahaan ka turjumaya mar kasta dariiqa toosan ee laysku waafajinayo waan ognahay insha allah talooyinkaa soo jeediseen ee ahayd in cadaalad iyo maarsinaan dadka lagu maamulo waa kuwa dhaaranay
dhaartana wax kasta ka weyn madaxweynu dhaar buu ku dhaartay taliyaasha ciidamada way dhaarteen annagu wadan wasiir ahna waan dhaaranay in ummada iyo bulshada u dhaxayno oo si siman oo cadaalad ah aynu fulin insha Allah waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay inoo waafajin doono annagu dadaal badan baan la imanayna mudan madaxweyne idaacadda quraan kariimka oo ilaa saacadda ku jirta oo si laayfa u tabinaysa barnaamijkan maadaama barnaamij quraan uu ahaa iyo culumo waxaan adigu mahadnaqayaa hawlwadeenada wasaaradda warfaafinta iyo wacgelinta gaar ahaan qaybta khusaysa idaacadda quraan kariimka oo rafiiq nagala joogo muddo badan ay ku soo wadeen dadaal badan iyo muxuu ahaayey soo jeed badan quraanka maalin walba inuu kala bedelaya eedaalkii salaadaha inuu kala bedelaya sidoo kale tafsiirkii iyo fatwadiina inoo wada Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiin telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xarunta qasriga madaxtooyada